kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamij gaar ah oo aanu ku eegi doono madaxweynihii awoodda badnaa ee dalka Uganda. Afgambi ayuu kula wareegay dalka markii madaxweynihiisii safar uga ambabaxay. Wuxuu ogsoonaa in la qorsheynayo in jeelka la dhigi doono kadib markii uu helay xog ahayd in dambiye lagu soo oogi doono, balse awoodda darajadiisa waxay u sahashay maquunin iyo afmaroojinta kursiga madaxweyne. muuqaalka idin muuqda waa Idi Amin Dada, wuxuu ahaa madaxweyne kursi qaab cajiib leh ku qabsaday dunida ayuu ku soo biiray 1925kii. wuxuu ku dhashay magaalada Kokobe, gobolka Western Nile ee dalka Uganda. waxa uu ku dhex barbaaray militarigii intii u dhaxaysay 1940 ilaa 1960kii. Amin waxa uu si dhow xiriir oo la yeeshay ra'iisul wasaaraha cusub iyo madaxweynaha dalkaasi Milton Obote, laakiin labada ninba waxay ka shaqeynayeen inay ka dhoofiyaan Kongo dahabka, kofeega iyo sidoo kale foolka maroodi. laakiin khilaaf ayaa durbadiiba soo kala dhaxgalay 25kii bishii Janaayo sanadkii 1971 markii Obote oo ka qayb galay kulan ka dhacay Singapore. Amin waxa uu sameeyay inqilaab military oo guuleystay. waxa uu noqday madaxweynaha iyo ammaanduulaha ciidamada qalabka sida sanadkii 1971. waxa uu ku dhawaaqay inuu yahay madaxweynaha dalka Uganda. intii uu xilka waayay waxa uu isku dayay inuu xukunka uu sii joogo wax kasta oo ay ku kacdo, taasi oo keentay xadgudubyo ballaaran oo ka dhan ah xuquuqda aadanaha oo loo maray dil wadareed ka dhacay dalkaasi. Idi waxa uu ahaa sargaal ka tirsanaa militariga Uganda, waxa loo yaqaanay Boger of Uganda. waxaa lagu tiriyay in uu yahay mid ka mid ah dadkii sida aadka ah u nacba gumaystayaashii ku soo duulay Afrika taariikhda adduunka. Idi waxa hooyadiisa la oran jiray Lugbara, aabihiisna Kagwa. sanadkii 1946kii wuxuu ku biiray rifliskii Afrika ee boqortooyada ciidamadii gumaystayaasha Ingiriiska isagoo cunto kariye ka ahaa markaasi. waxa uu gaaray darajada gaashaanle isagoo ka qayb qaatay falalka Ingiriiska ee ka dhanka ahaa jamhadii Soomaalida ee dagaalka shiftada, kadibna jamhadii Mwamwo ee dalka Kenya. Uganda waxay xornimada ay ka qaadatay boqortooyada Ingiriiska sanadkii 1962kii. wuxuu Amin uu ku jiray ciidamada qalabka sida isaga oo u soo baxay darajada gaashaanle. waxaa loo magacaabay taliyaha ciidamada Uganda sanadkii 1965kii. sanadihii uu xukunka hayay Idi waxa uu ka weecday in uu noqdo taliye reer galbeed ka taageera, waxaana uu taageeray Muammar al-Qaddafi, Zaire Mobutu Sese Seko iyo sidoo kale midowgii Suufiyeed iyo sidoo kale bariga Jarmalka ciidamadii ka dagaalamayay. Amin wuxuu xukunkiisa ku bilaabay ficilo caan ah oo ay ka mid tahay sii deynta dhowr maxaabiis siyaasadeed. intii waqtigaas lagu guda jiray waxa uu diray kooxo dilayaal ah si ay u ugaarsadaan una dilaan taageerayaasha Obote oo u badan kuwa ka soo jeeda qoomiyadda Agholi iyo sidoo kale Longo. sanado dhowr ah kadib sanadkii 1975kii Amin waxa uu noqday gudoomiyaha ururka midowga Afrika ee OAU oo loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo midnimada dawladaha Afrika. dabayaaqadii bishii Luulyo sanadkii 1975kii ayaa Idi Amin furay shirka ururka midowga Afrika OAU kaasi oo ka dhacay caasimadda Uganda ee Kampala. muuqaalo laga soo duubay furitaanka shirkaasi ururka midowga Afrika ee ka dhacay Kampala oo uu hogaaminayay madaxweyne Idi Amin waxa uu weerar afka ah ku qaaday Israel isaga oo u sheegay madaxda shirkaasi joogtay in dalka laga saaro ee qaramada midoobay. waxa uu sidoo kale cadeeyay in dadka cadaanka ah ee laga tirada badan yahay ee Rohingya dalkii la oran jiray ay ku wareejiyaan maamulka dalkooda. waxa uu yiri haddii aysan sidaas yeelin Afrika waxay ku qasbanaan lahayd in ay xoog adeegsato. Yasir Arafat oo ahaa hogaamiyaha ururka xoreynta Falastiiniyiinta PLO ayaa goobjoog ka ahaa casuumaadda, waxaana khudbadii Idi Amin ahayd sidaan: waxaan jeclaan lahaa inaad idhaahdo waa in si ficil ah loo dhaqan geliyaa xoreynta mustaqbalka ee Afrika, maxaa yeelay haddii aan ka hadlayo waqooyiga Afrika waxaan ka hadlayaa Sinai oo ah qayb ka mid ah Afrika, iyo weliba Falastiin oo aad muhiim ugu ah nidaamyada aadanaha oo dhan ee aaminsan diinta, haddii ay tahay Masiixi ama aad tahay qof Muslim ah.
waa in aad aragtaa in qodobkan qaaska ah loo qaatay mid aad u culus. sidoo kale waxaan rabaa inaan sameeyo waa qaybta koonfureed ee Afrika waxay gebi ahaanba ku taal Rhodesia iyo koonfur Afrika sharci aqlabiyad ah, laakiin haddii Rhodesia iyo South Africa aysan aqbali karin madax bannaanida degdega ah ee xukunka aqlabiyadda labadan dal, waxay noqon kartaa mid aan caddayn. laakiin waxa aan ka hadlayo waxaan rabaa dadka inay ogaadaan tan anigu maahi kasoo horjeedka caddaanka, laakiin caddaanku waa inay aqbalaan in waddamadan intooda badani ay madow yihiin. waa inuu jiraa xukun aqlabiyad ah oo ay aqbalaan xukunka aqlabiyadda. waxaan hubaa inay Afrikaanka ay kula noolaan doonaan nabad iyo wada noolaanshiyo joogitaanka qaab nabadeed ee Afrika iyo Falastiin, gaar ahaan sahyuuniyadda waa in lagu cadaadiyo militariga. As soon as possible by peaceful means in Africa and in the Palestine. Special Zionists, they must be faced militarily. Uganda waxay xubin ay ka ahayd guddiga xuquuqul insaanka ee qaramada midoobay sanadihii 1977 ilaa 1979. boqortooyada midowday ee UK waxa ay xiriirka diblomaasiyadeed ee uga baxday Uganda sanadkii 1977. Amiin waxa uu cadeeyay in uu ka adkaaday Ingiriiska, waxaana uu ku daray CBE ciwaankiisa guulwada boqor Amiin. idaacadda Uganda ayaa markaasi ku dhawaaqday ciwaankiisa oo dhan madaxweynaha sharafta leh ee nolosha Jaalle Alxaaji Dr. Idi Amiin Daada VC DSO MC CBE oo dhammaan wada ahaa ammaan isaga loogu yeeri jiray. markii uu xukunka Amiin uu sii dhamaanayay dabayaaqadii sanadkii 1979 waxaa sii kordhay xasilooni darrada ka dhanka ahayd dhibaataynta qowmiyadaha qaarkood iyo kuwa siyaasad ahaan ka soo horjeeda, iyadoo ay weheliso heerka adka ee liitay ee Uganda ay ku lahayd caalamka sabab la xiriira taageerada Uganda oo Idi Amiin aysan isku fiicnayn. bishii Luulyo sanadkii 1976 waxa uu shakhsiyan u ku lug lahaa afduub diyaaradeed oo Faransiiska laga lahaa oo loo waday Entebbe. bishii Oktoobar sanadkii 1978 Idi Amiin waxa uu amar ku bixiyay in la weeraro Tanzania, iyadoo ay caawinayaan wadaniyiin u dhalatay dalka Uganda. ciidamada Tanzania ayaa aakhirkii ka awood roonaaday ciidamada Uganda. markii ay ciidamada ay hogaaminayeen Tanzania ay ku soo dhawaadeen magaalada Kampala ee halkaasi ay ka qabsadeen ugu dambeyntii bishii Abriil 13 sanadkii 1979. Amiin ayaa u cararay ugu horeyntii dalka Liibiya, mar kale Ciraaq ayuu hoy u raadsaday, ugu dambeyntiina wuxuu degay Sacuudi Carabiya halkaasi oo ku noolaa. bishii Agoosto 16 sanadkii 2003 Idi Amiin wuxuu ku dhintay Jidda Sacuudi Carabiya. sababtii dhimashadiisa ayaa lagu wariyay inay ahayd xubnaha jirkiisa qaar kamid ah oo howlgabay, inkasta oo dawladda Uganda ay shaacisay in meydkiisa lagu aasi karo dalka Uganda, haddana waxaa si degdeg ah loogu aasay dalka Sacuudi Carabiya. maantana hal door inta ayuu nagaga dhan yahay.